waxaa maanta magaalada boosaaso si diiran loogu soo dhaweeyay musharax maxamuud xayir ibraahim oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada puntland. musharaxa soo dhaweyntiisa waxaa qayb ka ahaa aqoonyahanka dhallinyarada, ardayda, haweenka, cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. ugu horreyntii munaasabadda soo dhaweynta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka bari, iyagoona sheegay muhiimadda ay leedahay inuu puntland ka dhaco isbeddel siyaasadeed. musharax xayirna uu yahay musharax mudan inuu hogaamiyay xilligan puntland. waxaanu ku soo dhowaynaynaa magaaladii ganacsiga, waxaan ku soo dhowaynaynaa magaaladii nabadda. Master Xayir wuxuu ka mid yahay dadka maanta nasiibka u helay iyada oo baddu xawaal tahay. Baddu awal waa kacsanayd, xawaal buu helay, darbaddii waa yaraatay. Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaanu munaasabaddiisa aanu ka qayb gallo, kagana qayb gallo inay maanta muuqato doorashadii Puntland in diyaar loo yahay. waxaan halkan uga mahadcelinayaa go'aan qaadashadii maamuusnayd ee madaxweynaha Puntland uu maanta ku gaaray inaanu sidaa isugu soo baxno oo doorashadii maanta ay leedahay meel la aado. aad baan u soo dhowaynayaa, waxaan runtii aad iyo aad ugu boorinayaa madaxweynaha maanta guddiga ama waad ku guulaysan oo Puntland doorasho fiican baad ilaahay idankiis ka qayb qaadanaysaa ama guddigaad ku fashilmi doontaa. guddiga waa muhiim, guddiga in laga fiirsado. waxaanu doonaynaa guddiga doorashadu inay noqdaan dad la garanayo ammaanadooda, xilkasnimadooda, cilmigooda, kala haggooda, qabaa'ilka inay yaqaaniin, cuqaasha inay yaqaaniin, isimada inay yaqaaniin, inaysan ku xadgudbin ilaahay idankiis, xildhibaanada ilaahay idankiis. Puntland waxay u baahan tahay isbeddel, war meesan u baahnayn. Puntland isbeddel bay u baahan tahay. maanta waa kala qaybsannahay, qolo meel bay joogtaa. waxyaabo badan baa u baahan in laysu soo rico. insha allah musharax wuxuu ka mid noqon doonaa dadka masaalixda Puntland inay isu timaado, Puntland ay mid noqoto, dadka waxa la dhexdhigay dhammaadaan. insha allah madaxweynuhu saas ka shaqayn doonaa. ugu dambeyntii musharax maxamuud xayir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in caqabadaha soo jiitamay ee 25-kii sano Puntland jidhay ay ugu weyntahay isbeddel la'aanta siyaasadeed, uuna wax ka bedeli doona hadii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland, isagoona intaa ku daray inuu sii wadi doono nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. 25 sano oo u dhiganta rubuc qarni waxa ay Puntland ku socotay hal jid. waxaynu u baahannahay jidkaa ka duwan maanta in la qaado oo u yimaado isbeddel waara oo dhab ah. waxaan ahaa isbeddel doonaya inuu dalkan ka beddelo nabadgelyo darrada haysa, in uu wax ka qabto dhaqaalaha iyo baac mushtarka, wax ka qabto kalsoonida dadka iyo wadajirkooda, isku soo celiyo sumcaddii iyo magacii Puntland kor yeel. isbeddelka aan wadaa oo ah isbeddelka siyaasadeed, kaas weeye dimuqraadiyaddaan aaminsanahay. waxaan dalkan gaarsiin doonaa haddii la i doorto dimuqraadiyaddaanan ku danaysan ee aan ugu daneeyay dadka. dimuqraadiyad ka turjumaysa dadkan noloshooda, habdhaqankooda iyo mustaqbalkooda. Dalha Mursal Cabdi, telefishinka iyo raadiya Dalsan, magaalada Boosaaso. Kani waa Premier Wallet. lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.